كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان ويحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان اروي ساهدين ساهدين وار ادار جيد كان والكتاقنا لما نقول تشويكرا هذا نوكر كهيا مش وريا أرتبه تفضل جات جات كه أنا كسيأو لي هكذا واي جيران جيج جات كي هو بلوا إنه جيدا كم أكون هذا هكذا كوا يوانا مكون هذا كورته وريا أوزعك أفك دلله أنا جيت كي كتجاي أنا كده والله بليت الله هندا أنا مير يوم تاني مش عارف توانا ما هي ما أنت مهنا يجوانا مريم على جاي واي ورك نسيا وراني سين هاي سفيل دقي ينعم ما هي لما نشغاله الدولة أنا ليين ملمي كشجعي أنا نقول هذا أنا قابمين شجعي أنا نقول هذا أنا قابمين مشارن قال أنا نقول هذا أنا يشجعي جرين ديكي إلا هتن شجعي وهاي أنا سيلورغ سودا أيه يأكل كوبيلو كرف لنسي جري يوم دربيا جو سكوب في دي جرين هتبو داي أرانتي إس بدل ديكي مالا هوس دوشي أرانت ما إس بدل هت كول بدولة شجعي أو ميل راي حفيز كلام مساء وينو حاضر هكنا كذا تومن ساك سوكنا بنانك بريفنات منك بها كورول لري لان ويل با حت ماي لارايس حفيز كي ريتيسا واكن غبار يو هاي ريد ماي ليا بنا هورتا انو دولت لين شغاي مهم دا بنو لنك شغاي ول وري جري جري يو مدون اوبس رئيس الوزراء لك اوبس دا حت حفيز لنك هذا رو مس شغد عدالت يبا ساسا جرتي ريد شغد تاس اول واكن ميل لنك بار يو هاي رئيس الوزراء هانك ابسنينا انو كورمر نو يماديه ليين warshadadaas ino waqtina galaano waqtina gabaan heer dawladeedu ma aheyn heer lan kolo koob saw lan galaw ma ee warlamanta shaqay de inta warku wakaa dhun sinyaad yana warku haayo reewsir wasaaraku was lacagti si shaqala dawladda ma aha kuwa xuriyaa oo garpuura hayaan tiyaatir galbaabki semaas fi dijreegas boqol boqol gacan daga saar yaal dhay هذا ورك وكا وري ماشي كاجرا ماشي كفيري انا نفترك ماشي مري حتى بقول لكم اس غانت كازار لان ميسين لكن خلاص انكم حما ورا لما حاجي سيدي وس مركز ولو سيلاي ور يا رهن ور ما انت انا يدين هيا قدوميه هي غورتدا السلام نور وحو يدي قلدان ان جارك نحاي موشن موشن هدا موشن كو قلين جيرين ادر انا موشن كي كو قلينيان سلقي جنبر برنا هدي فراها إلى سوغليان وكم ممنوع هدي فر سوغليان توم فرات من صارنا سيدي دوياني هدر دولو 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 صدان وريان لانكاسي سلام نور من غردا مغلى غردا مبدلتين وراه وزارة الدين تي وقفتا وي هذا الشيء غلطي هدى مغا حسب لبحري وروديمات كاي ولبحي سارقون الاحد waxay tiri ma shiri karaan mana isoo ima karaan war saxaafada dambana ma soo saar karaan ibada balaa ibo jugba jugba afar meel taana hadii la arko ayagana madaxooda uma qanaaliyo barbeentaas dadka u sheegniyo waa al shabaab waxay yiri lama qori karo lama bari karo ardada jaamacada iskuulada luqadda ingiriiska maal carabiga luqad qaraadiye waxaan anaga raban xataa lama bari karay dhahayn say wax ka yinaad marka malaha boqo xaraam ay iska barajeenayaan boqta mafasid boqta laga guwo boqo xaraam maxamed uu sheegaysa nibada dhidi nibada dhidi nibada dhidi geek warmay hay deere ino eelasha bilaha wadareed meel laga gali lama oday dhul iska gali laari lamadi oday lama kuri iyo shal dhaleen ya toore anas libeen yub yub juk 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 war baalo abri yeesib dana staabadaana nebet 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 way lamadi oday qaraf yaan iska siina dirhamen lamadi onog nahade islaaw ee isbitaal ayaan reed maysha ka oo gajare odiyalgi ho dhimadeen awlaadina dhaawacmeen dhulka lang mi weelado doona ma oshi laakiin baalo buti toore leenin haato ibadan tentaasu nimuntun ana gorada barshin ku bogji aan kiji jira goriga reed wala iyo goro laang ma ahan wala iyo but iyo nay toore inis la dhiyan nebeda san san een nebet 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 fanta ku dishay war baltan waaba la isku dilaye meeshan labada nabad nabati waa soomaali aan adeer bada war bahaya nabad ala muqsay nabad ala muqsay warne man dad aan hubaysna inay haya hata muuleysin meed go xori weeyo toore taas ay u qaateen waraa dhana man ka isdilay waa niman jabuutiyaan iyo soomaali ah waa
oo lama askari ah wali waana maasha isku dilan buulo bardo maanta waxa tagtay waana askari jabuutiyaan iyo askari Soomaali oo isku dilay buulo bardo maanta waxa tagtay madaxdi halkaas ka talinaysay waxaana dhaxdhaxadinayaan labada beelood labada askari kasoo kala jeedaan wariyaha oo nusinsiin qaramaynaysiin askari yeyn wiilba lutin beela kirinta barakada beel barakada beel war war mahaysiin aniga dhageysta jabhad ka dagaalatay Ukraine oo ruushka taageerada military siiyo waxay la baxeen Soomaaliya war maxaa ka wadi markii la dhaamacay ku joobeen ma taqaaniin maadinka baa war haa waa geesiyaal ay dhayn waa geesiyaal miyad moogtiin Soomaalidu inay geesiyaal yihiin waa ka hadde adduunka inta gees ka shishay aloga soo magac darsanaa wariya Soomaaliyeena Ukraine ka dagaalanto deertay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wariyaalaha wariyaalaheen warqaadkiini waa la mamnuucay baa la yiri oo haddana jawhar buu ka dagay maxaa dhacay wax noo sheega war adiga xamri jawhar ba maxaa ka gala labadooda maadiga iskale jibintii dhiyaasa fiin aan dugle walaari jaadka meeli liku gooy imeeli ka dagaawba gaaw dhanga li weydiye gaaw dhang maxkamadda gobolka banaadir waxay sheegtay maamulka gobolka banaadir anagu waa ku wareerniyay dheen markii su'aal la wadiin mahaajir la dhahne oo is qabsay dulku lagu waxa ku imaayso kanna war khalas ku wada kanna war khalas ku wada labadan gobolka soo baxay ku leeyeen marka waxaan la yaabay dhahay anaga saxiixan gobolka kalma hoos ku duugum ma kan banaanka yaa ilaa hadduu qoreer sanaa sheegu haya maxkamadda abdulla shidaay ila rawdaaw anga mashquuloy waraa maxkamadda gobolka banaadir waa tii shaqada laga joojiyay gudoomiyeede horta yaa maamulaha dheertaan war waa wad waalantiine maamuluqayni wali bartii bu taagan yahay wali hoy wali aan aanin ani halgeys ma ku iimaanina qaday wallahi billahi nana luubanigay aan ka taa sofa gashaniya sidi ahmado sidi ahmado oo kan geed yala masfidi annaka waa oo geedkan wixii waalan wixii wadaas bol wal kan waa iimaanina maanta walaaliyaala waxa idin sheega maanta wixii ka dambay geedkan mi wargeysana bas way waranamay basiyanka naay lan gashagaysaa oo shaqadiis ilada ka sheegasan wara luubani ya gado awlaadi luubani an ko gado lan kanmiyo warnugu kala wada gacantadiina gaarin maanta wala ka bax wala meesha luubani ga boqole luubani ga boqole luubani ga shantane luubani ga boqole